السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولالكيني محمد علي أحمد marka hore Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa mahad iska leh Allah soo noo suurigeliyay inaynu halkan soo gaarno maanta janalkeeni wuxuu gaaray 2000 oo subscribe aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteeni aad ku jecelnahay waxaynu leenahay farxadeeni lama soo koobi karo maanta waxaynu rabnaa inaynu halkaani idin kala wadaagno maalimihii habeenadii juhdigii aad u farax badnaa ee aan soo gelinay Hasriya Media muuqaaladii ugu horeeyay waxa la soo geliyay 9 bilood ka hor maanta oo laga joogo muddo aad u fog waxaynu gaarnay guushan aad u jeedeen 2000 oo subscribe aniga agteenu waxay ku tahay 200 oo kun oo subscribe sababtoo ah maalintii janalkan la furay qofkii ugu horeeyay ee subscribe saara aniga ayaan ahaa maanta waad u jeedeen waxaynu gaarnay 2000 oo subscribe waa barbilaaw aad u fiican waxaynu rajaynaynaa maalimaha soo socdo inaynu gaari doono 10,000 iyo in ka badan idinka ayaana gaarsiin kartiin aad iyo aad ayaan u faraxsanahay marka labaad waxaa rabaa inaan halkaani ugu mahadceliyo saaxiibkaygii nin agtaydii aad qaali ugu ah nin mar waliba u taagan sidii u soo gudbin lahaa qisooyinkani aad u quruxda badan aad mar waliba daawatiin ninkaasi nin kale ma ahan waa saaxiibkaygii ustaad Sheikh Abdul Nasir waa nin Ilaahay subhanahu wa ta'ala siiyay cilmi iyo aqoon waa wiil da'yar oo mar waliba jecel inuu asaabtiisa u soo gudbiyo waxyaabaha uu Ilaahay subhanahu wa ta'ala siiyay waxaan leenahay horumarkaadii waa horumarkeeni waxaynu kugu dhiirigelinaynaa aniga iyo asaabteeni nagu xiran inaad dadaalkaadii halkan ka sii wadid sidaad ogtihiin qof waliba uu leeyahay dad dhiirigeliya anagana dadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala nasiibkeena ku yeelay waa idinka walaaliya waxaynu rabnaa inaan muuqaaladeeni sidii markii hore noo sameyn jirteen aad like noo saarteen sidoo kale dadka noo cusub waxaynu leenahay ku soo dhawaada gacmo furan Hasriya Media waxaa lagu soo gudbiyaa qisooyinka noocyadoodii kala duwan waxaynu leenahay asxaabta jecel daawashada qisooyinka halkaani waa halkaagay haddii aad rabtid inaad naftaadii isbedel weyn ku samaysid sida horumarka iyo wixii la halmaana waxaynu leenahay halkaani subscribe saaro si ku soo gaaraan muuqaalada aad u quruxda badan ee halkan soo geliyaan labada qof oo kala ah Maxamed Ali Ahmed oo aniga ah iyo nin aad agtayda qiimo ugu leh saaxiibkaygii Abdul Nasir oo asagana raba inuu asaabtiisii ku qanciyo muuqaalada aad ku quruxda badan waxaynu leenahay halkaani juhdi fara badan ayaynu gelinaynaa idinkana waxaan idin ka rabnaa inaan dhiirigelisiin maalimihii la soo dhaafay iyo bilooyinkii la soo dhaafay halkaani waxaynu soo gelinay juhdi aad u fara badan waxaa jirta habeeno fara badan oo aan seexanin si halkaani ugu gaari lahayn guul waxaynu rajaynaynaa maalimaha soo socda inaynu gaari doono halkaan iyo meel ka sareysa idinka ayaana gaarsiin kartiin qof kasta wuxuu leeyahay hami aniga hamigeena wax waaye sidii halkaani ugu samaysan lahayn asxaab aad u qurux badan oo mar waliba nagu dhiirigeliya horumarka iyo wax soo gudbinta idinka ayaa noqoteen dadkii halkaani nagu dhiirigelin lahaa walaaliyaal mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan idin leenahay aad u mahadsantihiin maalimaha soo socdo waxaynu rajaynaynaa inaynu gaari doono halkaan iyo meel ka sii sareysa idinka ayaana gaarsiin kartiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka sokow waxaan rajaynayaa muuqaalkaani inaad ku sheergaray doontiin gruubyada qaybahoodii kala duwan iyo asxaabta jecel inay nagu soo biiraan inaad ku dhiirigelin doontiin maalimaha soo socdo halkaan waxaan soo gelin doonaa qisooyin aad u qiimo badan waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin biidhnillaahi ta'ala muuqaalkaani meel fog gaarsiiya haddii halkan ku cusub tahayna gacmo furan ku soo dhawaaw waa Maxamed Ali Ahmed oo idin leh sidaas iyo nabadgeliyo aniga halkaani inta badan kama soo muuqdo balse maanta inaan halkan ka soo muuqdo waxa igu kasabay farxad aad u weyn